qayb ka mid ah dadka danyarta ay ku dhaqan xafada wadajir ama jaamalaya ayaa ka cabanaya in laga qadiyay raashin caawimo ah oo ay soo bixisay shirkadda dekedda berbera maamusha ee DB Well taasoo loogu talagalay in la siiyo dadka danyarta ay ku dhaqan xafadaha magaalada berbera waxaana sheegay dadkan danyarta in raashinkaasi laga qadiyay isla markaana dadkii waxa istay loo qaybiyay badina dadkii danyarta ay loogu talagalay in laga tagay iyagoona ka cabanaya gudida xafadaas iyo gudoomiyaha xafadaasi waxay sheegeen inay uga dacwoonayaan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxiil inay ka soo gaaraan gudida xafadaas ay ku tilmaameen kuwa musuqmaasuqay raashinkaasi anigu ween xafadan waxa deganaa 10 sanad deganaa arurtaydu banaankaasay taala odaygaygu waxan ku dhigu waxaan u sanayaa oo sibirba madaxa kaga dhacay 10 arur aan hayo minaan u shaqo tagin guriyeyntii intoo lay qoray ayaa la yiri waa laga reeb doorkii labaadna intoo saaso kala lay qoray ayaa la yiri waa laga reeb waagi bariyaba waxaan ku dhig kodon doorar wayan kharaabatiyo barta roobka ma celiso kiradu markay ugu birtaan iska bixin kari waayay waxaan ku dhig imika waxay ugu soo dhacaysay inaan laamigaada carruurtaan dhigo labaad raashinka marka la qorayo annaga waxaan la yiraahdaa uma baahnidba wax qasta marka doora toole maalin saddexaad markii santarkan raashinka lagu bixinayay waxaan la kulmay waxaan ku wadi gudoomiye saddex waliye bilaan kunta uga maray inaanan gurigeyga saaka carruurteyda aanan quraacinin qadana aanan u karinaynin ee raashinka la rogaya haafa la iga rogo wuxuu dhinayaa la u sheeg in ayaa la aanu tagi oo iska tagbi igu yiri marka waxaan anagu waan codsanaynaa oo doonaynaa gudoomiyaha aanu ka codsanaynaa iyo maxaa dhahay maayarkaba in annaga waxaan ku dhig cadaalada la ilaaliyo oo barakaad annaga doonnay xafada wadajir raashin kasta oo yimaada cidina ma siiso waana la dhaafaa waana la qadiyaa waxaan ku codsannaa gudida in laga bedelo oo gud cusub oo cadaalad ku shaqeynaya sharci naloo kanoo aanay xafada wadajir waxaan ku jiraa iminka muddo 4 sanadood baan ku jiraa waxaan nin aan shaqo tiginaa shaqaysanina bilaa awoodanahay naxaanu salaynahay ilaa garowgii la bixiyey koob saal lagama sugin intaana waan joogay xaafadda waan ku jiray gudida xaafadda waa nagu ogtahay intaasan waan ku dhalay gudida xaafadda waan ka cabaraya waxaan ka cabanaynaa wadajir waa annaka waana dhaafaa wayna dhaafaan annaka waxba naguma taraan maba eegan hoos uma eega gudidaasan ku cabanayn maamulka naga soo gaar waxa weeyaan gudida aan gudidan ka cabadaynaa markaan idhi hoosana loo eego oo na la qoro waxa la doonay in mar walba na la dhaafiya de waxaan doonaa gudida cabdilaha ayaan la inuu hoosna loo eego oo na qoro waxaanu ku cabanaynaa haddaanu nahay anagu xaafadda Jaamalaaye waxaanu ku cabanaynaa gudida gudida waxaanu kaga cabanaynaa waxa weeyaan raashin wal oo gobolkaas soo gala waxa weeyaan hadii la musuq baa ka dhaca musuqa ka dhaaxo wax adiga oo lagu qoray oo inta gudidu noo timaado ayay intay noo qoraan ayaa hadhow adiga oo raashinkii 20 sugayo oo raashinkii niyada geliyay ayuun baa marka dambe loo raali listadii waa laga saaray tadanbaad sugeysa maanta waxa nagu dhacday raashinkii dib u bixinaysay qoladii laga reebay ee la yiri dawladda hoose ayaa ida ka reebtay oo ku raashinka dambe ayaa la siinaya ayaanu ahayn raashinkii sidii baa ayaan ku samirnay raashinkii horteeda lagu qaatay waa lagu bixiyay waanu iska sameynay maanta raashinkii baa yimi maanta markii aanu ni raashinkaygii listada waanu ku jirnay in adiga ugu sareeyo gudiga ee raashinkii nasi wuxuu yiri raashinkii hadii laakiin namuusin waxaanu ka codsanaynaa maamulka ay hoos yimaadaan gudidu in arintaa hadii laakiin ku runyo order loo soo diro la baaro madaxweynaha gobolka waa barsaabka maayirkuna waa hadii laakiin ku runyo waa deegaankii waxaan ku codsanaynaa in uu naga bedelo gudida Jaamalaaye waxaanu ka cabanaynaa xaafadda gudigeeda haddaanu nahay inaanu dhibaato ku qabno xagga raashinka oo qofka baahan layska dhaafo ka curyaanka la dhaafo ka kale ee haysta qadadana la siiyo sidaa ogaada xaafadda wadajir oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Berbera ayaa waxaa inteeda badan ku nool dad danyar oo aad u tiro badan geesta kale gudoomiyaha xaafadda wadajir cabdillaahi ayaan leeyahay oo isku daynay inaanu wax ka weydiino eedahan loo jeedinayo ayaa kadib markii aanu telefoonka kala xiriirnay ka gaabsaday inuu si rasmi ah arintaasi uga jawaabo maxamed cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera